inkastoo dhawaan la filay inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee dalka ayaa haddana weli waxaa soconaya hardanka siyaasadeed u dhexeeya musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee soomaaliya afar sano ee soo socota. musharax madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo maanta mar kale dib muqdisho ugu soo laabtay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee muqdisho ku soo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, mas-uuliyiin siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. sheekh shariif sheekh axmed ayaa intaasi kadib waxa uu dhaliilay hanaankii dowladdii xasan sheekh maxamuud isagoona ka hadlay haleeska qabyo ninkeeda dhammaystira. sheekh shariif sheekh axmed sida uu arkaa arrinkaas? oo qabyo ninkeeda dhammaystira ma isweydiin harta qabyo ninkeeda dhammaystira goormaa la yidhaah? sheegi karta mid ku jirtaa qabyo ninkeeda dhammaystir? waxaa la yidhaa qof howl loo diray, shaqadii loo soo qaban waayey, lagu khasbaayo inuu qabto shaqadii. waxaa la yidhaa qabyo ninkeeda dhammaystir, raalli ahow shaqadaas ka soo dhammaystir. tan shaqo khasaba ma aha, waa shaqo adiga aad dooranayso, waa shaqo lagu dooranayo, waa shaqo qaran. marka munaasabad lama laha, xiriir lama laha mahmaayadaanu meesha ay soo gashay. haddiiba aa qabyaysay mudane madaxweyne, haddiiba aa qabyaysay shaqadii lagu doortay oo ilaa hadda aadan noo sheegin sababta ay u dhacday arrintaas, waxaan u malaynaa xaq umalid mar kale inaa isu soo taagto. dhanka kale, sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ay u baaqanayso waqtiyada loo qabtay inay dhacdo doorashada dalka, isagoo taasi micnaheedu ku tilmaamay in loogol leeyahay in la quusiyo musharaxiinta hamiga ay ka leeyihiin inay madaxweyne u noqdaan dalka Soomaaliya. waxaa la yidhaah qofka xumaanta ka aamusa wuxuu la mid yahay qof raalli ka ah dhab. maanta waxyaabaha runtii aan ku faani karno waxaa ka mid ah in afartii sanaba doorasho ay dhacayso, laakiin doorashadaanu xilligu loogu talagala waa dhaaftay. maalin walba muddaa la qabtaa, maalin walba mudacdaa la qabtaa, ilaa hadda lama huba waqtiga ay dhacayso. ma isweydiisay waxaan o dhan maxay u dhacayaan? waxaan u malaynaa kursiga waa la jeclaa karaa, laakiin waxaa la rabaa kursiga waxaa lagu joogi karaa sharci kaliya. madaxna waxaa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho inay fuliso. haddii dekad ay ka soo gelayso 6 milyan ama 7 milyan ama 10 milyan oo doorashada aad jidid oo maalin walba qasnada dowladda aad lacag ka soo qaadid oo kambeenka aad ku gashid, dadka kale oo kambeenka kula jirana dakhligooda uu kooban yahay ama aysan haysanin, ujeeddada wax loo jiidaayo marka waa caddaa kartaa in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan, markaas laga faa'iidaysto. laakiin waxaan leenahay ma daalayno, diyaaraan nahay, dacaayad kasta ha la sameeyo, lacag la'aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madax. ugu dambeyntii, musharax sheekh shariif sheekh axmed ayaa baaq u diray bulshada qeybaheeda kala duwan in gargaar la gaaro dadkii abaaruhu ku saameeyeen guud ahaan dalka Soomaaliya. ilaahayna barina marka hore inuu barakaadkiisa iyo roobkiisa iyo kheyrkiisa uu ummadda u furo. sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed ee waxaysta ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan ama kuwa dibadda jira, waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda garab istaagaan. sidaas si lamida hay-adaha caalamiga ah gargaarka, dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee mar walba garab istaaga jira, iyagana waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay shacabka tabaalaysan gargaar la soo gaaraan. annaga uga mahadcelinayna intii qayb ka qaadatay markii horeba. Cabdikariim Maxamuud, Shahdan, Star TV, Muqdisho.